iyadoo maalinnimadii shalay ahayd uu soo gaaray magaalada Kismaayo guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdillaahi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta waxay kulan kula qaateen aqalka martida ee magaalada Kismaayo wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyadoona goobjoog uu ahaa shirka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan shirka ayaa intii uu socday waxaa si weyn looga hadlay isla markaasina ujeedka koowaad ee shirka uu ahaa sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland shirka oo qaatay in muddo kadib ayaa markii uu soo ilaaday waxa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan isagoona sheegay in ay u mahadcelinayaan ka maamul ahaan guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdillaahi waanwaanta iyo isu soo dhawaanshaha uu ka wada dhexdooda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland waa ognahay booqashada nagu timaadeen iyo ujeedada ay daaran tahay hore waxaad noogu soo dirteen khilaafka markuu dhacay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka laisla fahmo waa habkii wada shaqaynta shirar badanna inta laga galay wax ka soo bixi waayeen halkan shir baa ka dhacay dowlad goboleedyada iskugu yimaadeen war baa laga soo saaray warkaasoo nuxurkiisu ahaa wax baan isku qabannay madaxda dalka hoggaaminaysa iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka kadibna waxaan u baahannahay cid saddexaad oo nala aragto wixaan isku qabannay in la helaan u baahannahay ayay xigmaddu ahayd kadib aqalkiina sharafta leh na matalo go-aan baad u fiirsateen wafdi baad noo soo dirteen wafdiga waxay noola yimaadeen dukumenti su-aalo ku qoran yihiin oo ah maxaad isku qabateen oo laisla fahmi waa su-aalahaas oo dhammaantood ahaa su-aalihii aan u baahnayn in nala weydiiyo waa ka soo jawaabnay waa idinku soo celinnay waxaana aqbalnay inaad adinka dhexdhexaadin ka samaysaan hay-adaha dowladda oo isqabsaday halkaasay inoo joogtay kadib intaad ka marteen iyo wararkaad soo saarteen waa la soconnay haddaad noo timaadeenna annaga waxaa noola timaadeen waa soo dhoweynaynaa gabagabadii waxaa isaguna goobta ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdillaahi isagoona sheegay in nabaddu ay muhiim u tahay dalka oo idil ujeedkay u soo gaareen magaalada Kismaayana ay tahay in ay ogaadaan waxyaabaha ay kala tabanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ku faraxsannahay yacni inaad hadda labadii aqal waa xukuumaddii iyo golihii shacabka aad maanta halka ku dhantihiin oo ay tahay inaynu isweydiino waxaanu rabnaa wax kale maaha dalkeennu wuxuu u baahan yahay nabad buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo u baahan yahay wuxuu u baahan yahay inuu heshiiyo oo la wada hadlo oo la heshiiyo oo wax la qabto dalka iyo dadka loo qabto oo dalkeenna sidii aynu u noqon lahayn dowlad dadkeeda iyo dalkeeda waxtar u noqotaa inay soo baxdo kala firirkan wax ku noqon mayno waxna ku tari mayno dalkani maaha dalkii baahida qabi lahaa maaha dalkani waa dalka qani ah oo ay tahay khayraadkiisa inuu la soo baxo wuxuuna kula soo bixi karaa oo keliya inuu nabad noqdo oo uu mid noqdo ayuu kula soo bixi karaa inta aynu danaynaynaa aan raadinaynaa intaa weyn guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdillaahi ayaa sii joogi doona magaalada Kismaayo isagoona kulamo kale la qaadan doona odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirasaq Cabdi Cali Cabdirasaq Al-Cadaala Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan Kismaayo